السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ملك سو الدنيا دا على ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرامج دبعا مانتا اينو كغاها لينو فرقلين تقاون اي سياسة ديت دالك جبوتي اما حكومة دا جبوتي اي كو هايسو قبل كا اوضل فرقاوين تاسي فرقلين تاسي او دبعا سيكوتيتو ميت كو سلايسان قاب سياسة ديت اما برابحين بلشو وحانو لسعنا ان قبل كا awdal qaybo kamida degmada Saylac deegaanka hoos yimaada ama dooxooyinka kamida in dabeedo macdan iyo carro halka laga gurayay arintaas imika way soo dhaaftay ilaa iyo gudaha hoose ee buuraleyda ayay maraysaa barnaamijka waxa ay ugu martay on hadda ku soo dhaweynaya golaha mudane Cali Johar Abdullahi Geedi mudane ma maqlaysaa walaal haa si fiican ku maqlayaa ku soo dhawow barnaamijka faragelintaasi maxay ku saleysan tahay hadba isa soo bilaabatay deegaanka u lahaa ee macnaha waddankooda ay ahayd magaalada Jabuuti iyo waddanka Jabuuti la yiraahdo maanta cidii iska lahayd markii la soo barbixiyay si aanay wada hadal dambe iyo macnaha aanay u imanin dadka looga hortegaya oo waxa la isku dhajinayaa baashii aan ku nalanay ee waxaan ka mid ahay laga soo barbixiyay oo loo adeegsaday macnaha awoodda militariga ee gumaystaha waxay ka soo bilaabantay markaa si aanan mataqaanay ugu gorgortamin meeshii shalayto ee mataqaanay aanu ka soo nimanka Faransiiska naga soo saareen markaan hadana qowdal soo galnay dibadeedna waxa la yiraahdaa mudan ay u imanay iyo hadal dambe iyo dood kale waa inaan ku qabsanaa isla luulka uga kale oo ka mid tahay deegaanada Deebood waxa uu yiri ee marka diriyaad oran iyo duuro la idan galgalayna silsiladan boolis ayay dama ku keeneen oo ku qabsaday ku qadimay sida iyo waliba waxay wadaan xataa waxay isku dayayaan inay dadkii deegaanka deganaa laftirkooga ay dhex galaan oo nidaam siyaasadeysan oo kale ay dhex wadaan si ayaga mataqaana isugu diraan oo macnaha olaad uga dhex sameeyaan aan ka dhexgala mudane geesi lama gaagixiyo dadka Jabuuti deganaa ee laga soo barbixiyay waa ayo kuwa oo taranka keenay si waa ayo si ay bulshada ku daawanayso u fahmaan bal inoo kala qeex waa qeexaya beesha Samaxoon Saciid oo anigu aan ka mid ahay oo degan gobolka Awdal Jabuuti deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybo badan oo ka mid tahay degmada Awbare Dheer Ulaashe iyo gobolka Sidi oo qayb ka mid ah degmada Dambal iyo degta iminka ahaan Saciila iyo eriyadaas iyo Jabuuti qayb ka mid ah degta ilaa iyo Gabley dadka dega ee la yiraahdo Samaxoon Saciid uu weeyi dadka Jabuuti iska lahaa dadka mataqaanay tareenku keenay waxa weyn waa tareenku waxa la sameeyay taariikhda sanad maxaa ku ognahay lixda sano ka hor waxaan kaas baa lagu sheegaa inkastoo aanu xilligaas tareenka la sameeyay tareenku wuxuu tagaa Tirdhabo tareenkii hore Tirdhabo kaliya uu tagi jiray Tirdhabo iyo Kabaabideeda cidda deganayd waa beel Soomaaliyeed oo magaca dir macnaha ay ku walaalooyin dad walaalaha aan ahayn nidaamkii gumaysigu wuxuu keenay inuu iyaga ku qanciyo inay dadka deegaanka Jabuuti degan ay iyagu xaq uga leeyihiin oo macnaha deegaaneed loogu sameeyey Jabuuti dabadeedna dowlad loogu sameeyey dadkii deegaankana markay u adkaysan waayeen cadaadisyada iyo culaysyada gumaystaha Ingiriiska uu ku hayay ay ka soo hayaameen marka cidda aan leeyahay damacan kalena wada iyo faragelintan qaawan ee geedna loogu soo gaban oo ay ka mid ahayd meel aanay deegaan u lahayn iyo taariikhda aanay ku lahayn waxay keeneen uga aspect ee Berlin moogtay ugaaskii xisaa waxa lagu caleemay saarayaba ilaahdeen meesha lagu caleemay saari shiri weligeed lama arag uga aspect xitaa si ay soo dhaftoogsay oo waxa ay u baahday soo bilaabantay macnaha ma aan dambe waxay markii ugu xisaha ay keeneen magaalada Jabuuteyda ee magaalada Saylac ay ilaahdeen ku caleemay saareena horta damacoodu xilligaas soo bilaabmay intan dambe saan ognahay
waxa ka dambeysay inay dhulkii mataqaanay dad la soo dejiyo mishaar loo qoro iskuullo loo dhisto waxa weeyaan MCHO caafimaad loo sameeyo iyo looga qodo dhulka bilaabiyo waxa dad deegaanayn cusub lagu hayo oo waxa weeye qof walba mishaar qaadanayo oo waxa weeye halkaa la dejinayo iminka deetana gudbinaya sawir odhanaya waddankan dhulkan dadkan imika yimi ay odhanayaan waddankan annagaa degno oo macnaha taariikhdaadan u leenaho taariikha beena la samaysanaya baa jirta maogtahay waxa kale jirtay adu dhowr siyaabood marka loo qaydiyo dhowr qodob bay horta noqonaysaa sida xaqiiqda xataa laftarkeega marka macnaha sida runta ay tahay dhowrka markaan u kala qaybino horta laba qodob markaan u kala qaadno mid waxa weeyaan maamulkan jibuut ka jira iyo maamulkan hargeysa labaduba waxa weeyaan waa laba seefood oo dadka ayagaa ku wada dhacaya masaakiin macnaha dadka deegaanka degan waa waxaan qaadan karin waxa weeyaan mudan in laga jawaabo jibuuti sidii aan u wada lahay maan u wada yeelanaynaa dadka haddii lahay qadaraa masalee martida noogu ahay bay noogu ahaan doonaan haddii lahay noqoshaheedana waan aynaa waayahay waan kugu soo noqon doonaa qofka kale edib ee kula fadhiya isagoo magaciisa ku bilaabaya walaal waa cabdi suldaan wiy wadaadka waayahay cabdi suldaan maad maqlaysaa waanku maqlayaa cabdi suldaan kusoo dhawow isla su-aashaasi faragelinta qaawan ee xukuumadda jabuuti ee gobolka awdal ku hayso iyo dadka degan aad buu uga hadlaya cali johar maxaad ku daraysaa adiga ogaantaada iyo waayo aragnimadaada soo dhawow kumay waxaan ku darayaa waxa weye kale waa muddo wax taaganaa weeyaan sidii jabuuti magaranaysaa faransiisku waa uu isoo degay waa uu dhishay magaranaysaa dowladdana magaranaysaa yaa uu siiyey sharmadaasi way badan tahay waxa sahli oodo dhaqameed siday u kala sarayso yaa loo kala guraa meeshan magaranaysaa sabanoon waxaa horta haboon inay fahmaan cadowgooda koowaad ya iyo ka labaad labadaa meeloodi arrinaa inaga xiga weeyaan waxa weyaan haddaba in dadkii la toosiyo oo la baraarujiyo taariikhdu way fara badanto halkan kuma soo koobi karo dhacdooyinka way badan yihiin maanta sidii makanaysaa bulshadu ay isku raaci lahayd oo ah dhaqaalo iyo afba ah la dhiso ya ay heeryahooda kabadda iska rogaan ay ura midoobi maanta hadduu magaranaysaa aan midowdo haddaan midowdo midnimadiidadka sabar yaymisa la yidhaahdo horta waa in midnimadoodi la helaa dibadiiyo gudada waa in la dhisaa dhaqaalo iyo maskaxba ya marka waxa loo baahan yahay magaranaysaa dhaqaalaha horta loo baahan yahay kaa dhexgalo adoo raalli ah geesi lama gaagiciyo midnimada waxbaa hortaagan midnimada faragelin baa ku socota faragelintaasi maynan ahayn bulshadu inay ka hadasho inay ka hortagto inay bulshada wax iska weydiiyaan xaggee dhibaatadu ka socotaa yaa dhibtii nagu wado maanan taa horta maynan ka horeynin way ka horeysaa qowataan kuleeyahay wacyigelinta iyo makanaysaa jawaabtii hadalka suu kugu yimaada sidii loogu celin lahaa ya makanaysaa marka warta waxaa loo baahan yahay inaga macaawa si weynsanabadeni horta isfahan bulsho yaa la doonaya loo baahan yahay waye halo codkaaga waa iga go-ayaa ku soco halo
فرح أهلا كسو عبد السلطان كسو تعرف هو بان هاي عمر كان يلا قصوا بلا بو وقتي أول كل يوم كم بقول يوم كل تنكي ليك الدبي يبي وقت حد بي هذا الله حيد وانو الله حيا بقاس خريطة دي وي. قصوا بها الشيخ ماشي بريسا عرب سيبرا وعمل وطول عمي عمرا وكان كان وريدا بورس بوريس يجي كنتي دمرا هل كان كان عدعا هل كان صعدا إلا يبدو ميرا يعني يوزي حكومة دي بغطوية الشعبية الأورنجري هذه الحظ لحين في إريتريا يعني إنت عصي حكومة يبسي بغطوية دي يوحد يقول بابي يا بابي ما فرنسيس بابي ما انجليس بابي ما فرنسيس بابي وكسور لي انجليس يا فرنسيس يا فرنسيس يا مدن البراء انتي دوني انا صوم انا حشيس بي لا كورنتي لا كورنتي يوري مكاسا مركاتور يا لكاسو برامو انجليس فرنسيس طلياني برتغيس مصاري او لما جير يدو نوتمت او دوخا مثل ما حيثيها او على راسو انوي جير او حد عرب غير كاني حلق كاسي مكناس كاسو بنتي مركا كونكي مكناسا انجليس او xawladii adadkaayeen u kala seexanay ahaa qofkan xurimo ka doono inaan siiso loo seexanidi inaanu makanasa qof kaaga dhimanin inaanu makanasa qof kugu dhalanin inaad faragelin diintayada inaad kaniisad ka dhisin heshiisya caynkaasi ah yaa la kala qortay taa markaa muxuu arkay dad soo jeeda sidaasuu markaa maqnaasa dekadiisa ay looga burburiyo inkii soo burburiyo aasag oo u dhisay taa berberaad iyo taa maqnaasa jibuuti soomaali cid maanta maqnaasa gubaysi ummad la saxiis la saxgasho la saxaatay wataa xirsadeer soomaalida maqnaasa saddex kun iyo saddex boqol iyo saddex iyo soddon kilomitr way xirta soomaaliya dhulka ay degan tahay ad dextaad kala socota maanta haddaad u baahato interlesa kala baxaysa dhulka soomaalidu ay degaan ahaan u arkay interleska ay ku jiraa waad kala soo bixi kartaa ya f d etoobia oo koonfur iyo waqooyi ah ya iyo laba gobol oo isku darsan xorimada qaaf waya iyo markaan xorimada doonay waxay qaadanaysa ya ha orgaasa jibisi iyo bogaasa haya ee damasho taaru fragis waxa uu baaqaa ya dalooti waa ha iyo ku qoray kaal isla markaasa ya waya marka fikir ahaan waxa weyn الجور بقول لي بياه ويهي ان ود ما سنتي عبد السلطان ود ما سنتي ان يدب على الجوهر يدب مدح الجور من مغلسة اه والله مغلية اوكي ان طبعا ان غيبي ده حب برنامج كنا كجرنا تاريخ هو واحد بدن او رنتي انا سو كوبي كرن لكن مهمته هو ويهي ارما هي ما كجرا وحبي سلك كو حيان مر هدا تري جبوتي با لوغه سو غوراي غير كان دبدنا تي لوغه سو غوراي بي لو سو بنيه بي تبا سوقدان meenana habooneen bursiga jabuuti degan inuu sare u soo qaado xisbiya iyo olole furto dalkiisu ku noqdo madaxweyne ka noqdo dalka jabuuti arintii meenan saas meenan habooneen arintaasi dib loo yagleelo waad mahadsan tahay walaaleen kolley horta qorshahaasi laftiisu ma maqla meesha waa ku jiraa laakiin waxay tahay horta waa laba siyaabadba keenaya faragelin inay macnaha jabuuti ku samayso oy macnaha iyada oo ka duuleysa inaanan
beesha samafoon saciid aanay keenin damaca caynkaas ah iyo iyagu ku hortegayaan oo isleeyihiin macnaha waad ka hortegi kartaan. Waxa weeye damaca labada marka loo kala qaybiyo, mid horta waxa weeye waa ka samir dhulkaagii shalay tareen ku dhigteene adigu ka samir oo adoo macnaha ku qabsoo ku qadimaysado ilaa iyo awdal gudaheega socota. Labaadna waxa weeye maamulka maanta ka jira Jibuuti waxa weeye maamul doorasho laga geli karo maahena, waxa weeye waa maamul keliya talisa oo waxa weeyaan aanan doorasho inuu wadanka ka qabto aanan ogoleyn doorasho xor iyo cadaaladiina marnaba aanay ka dhicin weye horta Jibuuti. Tiyada labaad waxaa jirta kale maamulkani cidda mataqaanaa beesha iyada ah ee mataqaanaa maanta maamulka Jibuuti wadamada kasoo qeexay uu soo lugoynaya oo dhulka soo dejinaya waxa weye mishaarka loo qorayay dhismayaasha loo samaynaya caynkaa samaynaya waxaa lagu qancinayaa beeshan lafteeda inuu maamulkani daacadiisa waxa la jeedinaya xataa mataqaanaa fikirkii iyo mataqaanaa mabaadiidii dadka maanta Jibuuti deganeen macnaha anugarnimiba ee inta badan ee ciise waxa lagu jeedinayaa indhahoodu inaanay qabanin maamulka ka jira lafteeda oo waxa la odhanaya waxaan idiin samaynaynaa deegaaneen cusub iyo dhul cusub oo macnaha wacyigelinta ka socota Jibuuti waxa weye waa in beesha ciise ee gumaystuhu keenay Jibuuti in loo samaynayo dhul cusub beesha gadigusina dhul looga qaadayo dhul shidaal iyo bada iyo macdanaleed la dejinayo dhul beereed iyo biyale la siinayo macnaha dadka waxa lagu maaweelinaya waa taa ta laga hortegayaana waxay tahay inay ciidi doorasho la gasho halka marka joogto marka waxay noqonaysaa inaynu la xisaabtanno ciddii noogu timid ee Jibuuti naga soo barakicisay ee awdalna geysay inta Jibuuti joogta marka waxay noqonaysaa inay ku doodaan war anagu ciddii wadanka iyo dad kala siisay maanta Jibuuti waa in xornimo doon sababtoo ah Jibuuti maanta xor maaha sababtaana xor waxayn qofku saddex qodob buu ku faanaa oo adduunyada mataqaana wadan walba qaranimadiisa iyo dowladnimadiisa ku xilan tahay saddexdaa midna ma baxayso maanta Jibuuti waa ku waxa weeye diinta waa lama taabtaan wey wadan walba iyo mabaadiida uu aaminsan yahay diin ahaan ayay tahay inuu mataqaanaa ay astaan u ahaato qaran. Talabaad waxa weeye waa dhaqanka bulshada wadanka degta ay leedahay in macnaha la hormariyo oo waxa weeyaan deego waxa weeyaan isaguna uu noqdo target. Ta saddexaad waxay tahay luuqadda afkahu uyo luuqadda dadka mataqaana wadanka iskari afkooda inay ku hadlaan waxna ku bartaan gudbiyaa naba fiica oo macnaha astaamaha qaranka ay ka mid ahata ay tahay. Saddexdaa qodob waa saddexdii qodob ee ku diiday macnaha gumaystaha inaan samayno geedna ciddii qaadatay baa qaadatay oo maanta haysato majority wadanka ka ah Jibuuti. Marka waxaa leenahay anagu reer Jibuuti dadka wadanka loogu yimid baa nahay saddexdaas baa la taagnaa anagu wadankayga xornimaan u rabnaa in macnaha faransiiskii lala xisaabtamo laga daba tago xisbiyo la furto doorasho aan galno diyaar baan u nahay haddii xataa ay mataqaanaa maamulkaa jiray kelidi hor yimaado inaan doorasho wadankanaga ka dhacda oon hogaamiyayaal aan ka nahay ay ka dhici weydo sida ay ku dhacaysa baynu yeelaynaa luuqaday doonta iyo mataqaana tallaabaday doontaa yaanu qaadayna haddii ilaahay qadaro. Wayay wax yar aad intaada ka bixin geesi lama gaagixiyo. Dabcan markii hogaanka Jibuuti ay gacanta ku hayeen raggii taariikhda xustay siyaasiyiinta ahaa oo kale ahaa Xuseen Idle Xaaji Diida ku magac dheeraa, Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici, Maxamuud Xaaji Diida, dalka Jibuuti wuxuu ahaa dal hodan ah oo bulshada degan ay walaalo yihiin oo Carab iyo Soomaali iyo cid walba ay joogtay. Dabcan marka ay qoladan haddaad sheegaysaan ay yimaadeen, cadgoosi baa yimid, barabixin baa timid, hataa dalka qofka markuu wadaniga dhulka leeyahay dadku u turaa oo dhulka ugu turaa, laakiin boob iyo barakicin iyo in xataa dad madow afrikaana wadankii loo dhiibay ayaa imika socota. Marka arrimaha laftooda ma idin kugu jirtaa qorshaha inaad kula xisaabsataan dadka hadda talada haya Jibuuti? Horta waxa weeye nimanka odayaasha adinka waxa weeye odayaashii waxay beesheeda ka mid ahaa
dadkii wadan kala habay ahaayeen dadka linjireed ay ahaayeen ganacsatada ka habay ahaayeen macnaha horta maamulka jabuuti iminka jifiga jabuuti oo kale wadaaba taaban malaynaya waxaa nin baa kaga jiray beesha ciise oo loodhan jiray maxamuud xarbi shaqsigaas bay mar walba qabo xamaan halgenka cidii uga mudnayd ee halgenka hortii ku jirtay ee dabadii ku jirtayna waxa weye jifiga jabuuti xataa kaa dhimaysa iyo xataa id hadaqaysa wataan doonayno inaan qadaba tagno wataan doonayno odayaasha iminka iyaga ee xaajidiida ka midka yahay mahayno waa dadkaan doonayno macnaha waxa weeyaan halkay mareen iyo waxa weeye waxqabadkoodii iyo dadaalkoodii macnaha inaanu hadda ka daba tegno halkii ay wax wadeen aanu kaga sii anba qaadno oon waddankii mar labaad gacantayda ku soo noqdo wataan doonaynaba yaaba taas saasay noogu qubaysanaa qadaro waayahay gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa cali waxaan u yeerayaa cabdi suldaan maxaad ku soo gunaanadaysaa baaqa aad u diraysid kursiga jabuuti gudaha jooga kuwa qurbaha ku nool muxuu yahay soo dhawo mar kale cabdi suldaan ku soco dadka jabuuti waa xukuumad weeyaan kowgi waana laynagaa kuraas badan iyo halku ciise iyo codkaaga si fiican looma maqlayo cabdi suldaan codkaaga looma maqlayo dadkaas markaa waa dad maamul maganaasa hadii hoos looga weyda haddana arrimahoogu way cadcad yihiin way fiican yihiin oo maganaasa waa dad wax siceysho weeyaan qoraan kuga weli maganaasa ooda dhacameed si ay u kala sareeyaan baa loo kala guraayo maalinta duurama ayaynu ku qurbursana iyada maalinta la qaaday gacanta lagu dugo inay hawsha qalana qoranayo kuma maqlayo cabdi suldaan codkaaga aad buu daciif iga yahay codkaaga ma maqlayo waa ku maqlayaa maxaad ku soo gunaanadaysaa marka baaqa aad diraysid muxuu yahay cabdi suldaan hallo hallow waa ku maqlayaa waxa weeye baaqa aad diraysid oo ugu dambeeya muxuu yahay barnaamijka waan soo gunaanadaynaa marka baaqa aad diraysid muxuu yahay mudana soo dhawow baaqaan diraya wuxuu yahay in dadka reer jabuuti ee waddanka jabuuti degan ee waxa weye beesha samafoon saciid ah inay codkooda mataqaanaa ay bixiyaan xisbiya ay furtaan ku tartamaan talada halka ugu sareysana ay ka qabsadaan soona aftaraan faragelinta qaawan ee ay ku hayaan gobolka awdal iyo dad iyo mataqaanaa iyo bankaagiriyaad iyo bililiqada cad ee ka taagan ee waxa weye waxay gurayaan maanta ciidii xataa dhulka ayaa la gurayaa iskahogeyn lagu daldalayaa oo qaab xukuumadeed loo adeegsanaya oo kii somalilan ka jirtayna mataqaanaa ay fog tahay ilma lagu hayaa iyagoo arkayana la gurayaa kuna ogol yihiin annaguna aan dannahay waayahay waad maadsan tahay faarax muuse hadduu imaqlayo qaybta doorka dhallinyarada faarax kelmad meed ka oranaysa adigu faarax meed maqlaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat faarax kusoo dhawow doorka qaybta dhallinyarada kusoo dhawow adiga maxaad ka oranaysaa arrintan iyo baaqaaga israacso arrinkan sidaa odaydooda soo tilmaameen wixii maanta inaga qusaya ama dhallinyaradu inay u dhega nuglaadaan ama u dhaqaaqaan andiraya waxay tahay inaan dhulkan horay aad u lahayd uun lagaa lahayn waxay ogyihiin laba qodob tusaale jabuuti soomaalida ama dadka degan hadda waxaa la samaystay aqoonsiga ama kaarka jabuuti waa mid xaafadaysan oo abtirsiin lagu qaato ka hargeysa maanta ka jiraana nuuciyan buu noqday waxaan leeyahay dhallinyarada marka aqoonsiga dhallinyarada arliyo halkee baad ka daysaan jabuuti joogay dhaqaalaha yarow ee wuxuu ku raa cotigaa dalkii iyagu iska lahaa awoogii uu dhintay uga tegay dhaxalkiisii in uu
oday gaboobay ilaada ciisan ka dhigo waan ku raadinayaa adal been lagama sh kii Soomaaliland waan wadaraa in hadlayna dowladda arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaarimi gacantiisa ku yirsa isna raad u baaday waxaan leemagaa dhalinyarada ilmahaaga xuquuqdiisii iyo dalkii au lahaa haddaynaad doonin waa wax dib inaga dhibaya waxaan u sheegay oo kale xukuumadan xaafadaysan ee jabuud ka jira in loo weysaystay oo nabo xaqii awlaa doori doono inaan saylac lagu murmi doonin jabuuti guriga la iskugu iman doono insha allah lana wada joogo hadda dadka masaakiinta ah ee ciise ee la jahaynayo ee dhul baa inaga maqan la leeyahayna dadkaana waxaan odhan lahaa hanfi iyo dhibaata laydiin loogayay xuduudihii lalahaa iyo xeerashii ummadda u yaalla waa la garanayaa ha iska lifina marka go-aanku waxa uu yahay dhaniyaha dhaniyjag ha fujisa haddii ay xeebahan samaroonka ay doonayeen labada xafuud waxa uu dareenka iyagii ahmedeeda ay daaran tahay jabuuti inaan leenahay aan yeelan doono dab kasta iyo dhib kasta loo maro insha allah waaogayadu hortay soo tilmaameen wayahay waxaan dabcan inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlayno fargelinta qaawan ee jabuuti ku hayso gobolka awdal iyo dadkaba barnaamijka waxaa igu marti ahaa cali joohar cabdulaahi geedi iyo faarax muuse sidoo kale iyo cabdi suldaan oo dhammaantood hadda kuwa sugan dhulka arliya gaar ahaan magaalada borama akheerta waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin guuleysta intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh